ciidamada ammaanka dalka Ruushka ayaa xabsiga u taxaabay nin goob baaritaan oo been abuur ka samaystay meel u dhow xadka ay wadaagaan wadamada Ruushka iyo wadanka Finland. Ninkan oo ahaa dadka sida sharci darrada ah wax u tahriibiya ayaa doonayay inuu khiyaamo 4 qof oo shaqaalaha soo galootiga ah, wuxuuna uga dhigay in markii ay goobtaasi baaritaanka ka gudbaan ay u maleeyaan inay galeen wadanka Finland. markii uu halkaasi gaarsiiyay ayuu isaga tagay, waxaana ay u haysteen inay ku dhex jiraan wadan ka tirsan midowga Yurub oo ah wadanka Finland. laakiin xaqiiqadu waxay ahayd inay ku sugan yihiin kayn ku taala wadanka Ruushka. xoogaa kadib 4 tahriibe oo ka soo jeeday koonfurta Aasiya ayaa waxay istaajiyay ciidamada saxda ah ee ilaalada xuduudaha ee wadanka Ruushka, kuwaasi oo u sheegay inay weli ku jiraan gudaha wadanka Ruushka. ninka tahriibiyaha ah ee khiyaanada ku sameeyay 4taasi qof ayaa midkiiba ka qaaday 4taasi qof lacag u dhiganta $11,000. Abubakar Farxaan Cabdi Roobla, Abubakar Abka, wararka